كحدنو بدعس 24 تيف مظاهرات لكغسو هرجيدو حديقه لوغلا كعاي سلطان ابشر محمد دعاله ايا maanta ka dhacay xaafadda Sibta ee magaalada Borom mudaharaadkani ayaa waxa lagaga soo horjeeday xadhiga maalintii shalay lagula kacay Sultan Abshir ciidamada bilayska ee magaalada Borom ayaa goobtaasi soo gaadhay Samarkand asaas ku kala dareeriyay dadkii banaanbaxa ku dhigayay goobtaasi waxaana goobtaasi ku dhaawacmay wiil dhalinyaro ah oo isoo ku sugnaa goobta mudaharaadku ka dhacay isla markaana ku dhaawacmay xabadii ay ridayeen ciidanka bilayska ee gobolka Udal dhaawaca wiilka ayaa waxa la soo gaadhsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Borom waxaana isbitaalka weyn ee magaalada Borom kula kulanay waalidkii dhalay wiilkani ku dhaawacmay maanta mudaharaadka ana wax ka weydiinay qaabka uu soo gaadhay dhaawacani iyo sida xaaladiisa caafimaad haatan lagula tacaalayo isbitaalka weyn ee magaalada Borom ayaa waxa uu tilmaamay horta kulli aanu lamaan joogin markay wax ku dhacaan laakiin inuu markay rukuri baan ka raacay meesha wax ka dhacayeen dabeeto xabad baa igu dhacay inaan lugteedii walaal ka soo qaadinayo xabad ku dhacday sida walaan dib u dhacay sida deeyna ninkii xabad ay ku dhiftay waan arkay buuri laakiin wajigiisa waan garanaya laakiin qoon kale uma lahayn buuri marka saas wax gaadhay buuri meeshan si sirta la laawayaan oo qaybta xagga fardaha xigta markii xabadu soo ugu dhacday telefoon bigu la soo hadlay waan cararay marka aan xaggan seerahan joogay waan cararay marka hortayba hadana la qaaday waan la hadlo waxaan xalxayad baan ku sii wadnaa xalxayad baan adana uga sii horeeyay dib baan ugu soo noqday hadana waan geeyay xalxayad marka hadana waxaan noo soo dirtay dhakhtarkan weyn iyo magaranaysa saldhigii jeesaan uga qaadano dhaawac muujinta burbur lafta ay sheegeen oo qalleen u baahan lugta ay ku dhacday xabadu naftoolba bursanta ilaa marka qalin baan galinayay inkastoo xidhiidho kala duwan la sameeyay laamaha amniga ee gobolka Udal ayaa haba yaraatee aan suura galin balse laamaha amniga ee gobolka Udal ayaa ilaa hadda aan ka hadal xadhiga Sultan Abshir Mohammed Du'a Jamal Umar Tubee telefishinka caalamiga ee Badacas 24 TV magaalada Borom kada diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay golka VIP oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo sigaar lagu shaqeeyo ayay kula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabeysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaradu ka kacayso wixii faahfaahinaa ee inta dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda Djibouti